السلام عليكم ورحمه الله وبركاته دعوه يا شقي مهما بدنا جمعه وناكسن سيده وكلاته كلنت وناسن كنا سو دواده فلانقينتا كسمان ايطاليا سرعاده تدبات كست كلمه لا عياره وحن فيرين دونا تدبات كل حيتونات كلمه ايطاليا سرعاده لا عياري سو كلا تاريخها وحال عيار 6 جنايو اربعه يا لا عياري كلانكي غو هري كوخده كالي روحي سو دويس نادي بنفنتو عيارتان حيسه بنيد وحال لبا غولي هلكو بايس ايدو سفر كوخده بنفنتو عوانه وحا قاته مع بيبا انساغي او كعاوي كوخده بنفنتو ان ماركي غو هري تاريخها ايطاليا سرعاده laba kulan oo isku xigta kooxdan ay badiyaan home away ay ku ciyaarayaan soo kala daawadayaash qiimo badan kooxda Benevento xil ciyaaradkan waxa uu soo gashay 16 kulan ay ciyaareen in la imaadeen 12 dibcood halka markii laga cabir qaaday xil ciyaaradkii ugu dambeeyay Italia sirada imaadeen 2017-2018 guud ahaan waxay la imaadeen 12 dibcood taas oo muujinaysa biib insaagi sida wax weyn kaga bedelay kooxda lagu magacaabo Benevento sidoo kale daawadayaash qiimo badan kulankan ciwaan waxa qayb ka wararyahanka Brazilianka Joy Pedro oo ciyaaray kooxda Cagliari inkastoo kooxdiis laga badiyay shabaq uu gaaray hadana wuxuu noqday daawadayaash qiimo badan ciyaaranka Italian Serie A ugu goolasha badan tan iyo bilowgii xil ciyaarad kor maadaama uu la imaaday 28 gool waxa ka gool badan oo kaliya ciyaartoyda kale ee CR7 Cherry Immobile iyo Romelu Lukaku muddadaas kaliya markii laga cabir qaato fadlan daawadaa diyaartay saaxiibna ugu cusub channel-kiisa subscribe saar like iyo share comment ka marno sidoo kale kulamadii arbacada la ciyaaray waxa qayb ka ah kooxda Roma ayagoo safaray 3 gool ayaa waxay kaga badiyay naadiga Crotone daawadayaasha qiimaha badan kooxda Roma haatan waxa uu soo ragashay 3 kulan oo kala duwan Italian Serie A markay ugu yartahay shabaq inay ku hubsadaan 3 gool ka badan sidaas oo ay kooxdan sameeyaan waxa ugu dambeeyay xil ciyaaradkii 1992 markaas uu soo ragashay kooxdan 4 kulan oo kala duwan kulan kasta markay ugu yartay waa qayb toor ciyaarta inay ku dhaliyaan 3 gool ka badan daawadayaasha qiimaha badan soo kala ciwaanada waxa qayb ka ah kulankan Hanne Mkhitaryan oo dabcan kulankan gool dhali soo kala tan gool caawiye wuxuu qayb ka noqday 3 ciyaartoy oo xil ciyaaradkan u soo ragashay 7 gool shabaq inay ku hubsadaan soo kala 7 gool ka badan caawinaad ka geystaan shan tiro Yurub ugu caansan ciyaartoydaas waxa qayb ka ah Bruno Fernandes iyo Harry Kane oo English Premier League ka ciyaara sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan kooxda Atlanta ciwaanada qayb ka kadib markii 3 gool ay balay kaga badiyay naadiga Parma ciyaarahanka awoodda badan ee Colombianka Luis Muriel waxa uu soo ragashay markii uu qoray Italian Serie A 4 kulan isku xigto shabaq inuu gaaro sidoo kale daafaca Jarmalka garabka bidix ka ciyaar Robin Gosens asagana wuxuu noqday daafaca Italian Serie A ugu saameynta badan tan iyo markuu bilaabay ciyaarista horyaalkan laga soo bilaabay xil ciyaaradkii 2017-2018 ninkan garbaha ka duulay muddadaas wuxuu ku lug yeeshay 32 gool 18 gool shabaq ku hubsaday iyo 14 gool caawinaad ka geystay wuxuu ka sare maray Alexander Kolarov oo muddadaas dabcan ku lug yeeshay 31 gool dhinaca kale daawadayaasha kuma badan kooxda sawaal waxay ka badiyaan naadiga Genoa kulan muhiim ah 2 gool ay ku badiyaan ciwaanada waxa qaatay Manuel Locatelli oo noqday ciyaarankii ugu horeeyay Italiyaani kaasi oo dhashay 2 Janaayo sanadkii 1998 ilaa ininka oo 10 gool ay ka badan Italian Serie A caawinaad ka geysto waxa laga hadlay ciyaartooda Italiyaaniga kaliya ee waqtigaas dhasheen ninka ugu saameynta badan ninka caawinaada waa Manuel Locatelli dhinaca kale daawadayaasha qiima badan kooxda Lazio waxay 2 gool halka ka badiyaan naadiga Fiorentina waxa ciwaanada qaatay ninka lagu magacaabo Cherry Immobile oo soo ragashada daawadayaasha qiimaha badan shan kulan oo isku xigto oo ka hor imaanay kooxda Fiorentina shabaqood inuu gaaro daawadayaasha qiimaha badan soo kala jeeri Immobile wuxuu sameeyay score ah 3 naadi oo kala duwan taariikhda Italian Serie A oo soo ragashay shan kulan oo isku xigto shabaqood inuu gaaro kooxahaas waxay kaliya Fiorentina Napoli oo Udinese waxa rekordkaas dabcan la mid ah Alberto Gagliardino oo asagana hadda koor kooxaha Cagliari Lazio Udinese oo soo ragashay koox walba shan kulan oo isku xigto shabaqood inuu gaaro xogtan waxay ku xeen daabantahay tan iyo markii Italian Serie A dabcan la bilaabay dibciis in la xisaabiyo 3 dibcood waagii hore guusha waxay ahaan jirtay 2 dibcood wixii ka dambeeyay 94 ilaa iminka guusha Italian Serie A iyo horyaalada Yurub waxaa la xisaabiyaa 3 dibcood daawadayaasha qiimaha badan kooxda Inter Milan ciwaana wanaagsan ayaa laga soo daabacay kadib markii guul darro laba helay kala kulmay naadiga Sampdoria Inter Milan waxaa ku dhacday guul darro ugu horeeyay ayagoo safar ah tan iyo Maars 2020 markaas dabcan ayagoo safar waxaa 2 gool ibar kaga bas Juventus waana kulankii ugu dambeeyay oo Italian Serie A la ciyaaray sanadkii hore markii horyaalkan lagu kala tagay coronavirus ka awgeed bishii Maars lagu kala tagay waxaa la isku soo laab dabcan dhamaadkii June ayaa la isku soo laabtay daawadayaasha qiimaha badan soo kala kulamadii arbacada la ciyaaray waxaa qayb ka ah Bologna iyo Udinese barbardhac 2-2 ku kala tageen halka Torino iyo soo kala Verona hal iyo hal ku kala tageen dhinaca kale Napoli oo garoonkooda joogan waxaa looga badiyay 2 gool hal laakiin ciwaanada waxaa qaatay ciyaareen kooxda Napoli shabaq u gaaray Andre Batagna oo soo ragash xil ciyaaradkan 3 jeer shabaq inuu gaaro asagoo bedel ku soo galay waxaa ka saameen badan oo kaliya ciyaareenka lagu magacaabo Christoph Piatek oo uu ciyaaray kooxda Hertha Berlin oo dabcan 4 gool shabaq ku hubsaday kulamo kala duwan bedel ku soo galay markii laga hadlay
شان دوري يوروب ugu caansan xilciyaareedkan 2020-2021. Ugu dambeyntii big match-kii wanaagsan Serie ka dhacay AC Milan waxa 3 gool halka gaba iska wax Juventus kulankan ciwaana waxa qaatay Fadhiid Kiesa oo jacayl gaar ah kala dhaxay kooxda AC Milan sababtoo ah daawadayaasha qabada ciyaareenkan waxa u soo ragashay la iminka Milan kulamada koor imaaday inuu dabcan 3 gool ka dhaliyo soo kale 2 gool ku caawiyo wadarta guud 5 gool ku lug yeeshay kulamada Milan koor imaaday waana kooxda ugu jecel ee talent salaad inuu la ciyaaro dhinaca kale daawadayaasha qabada kooxda Milan waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican taariikh ahaan markii laga hadlayo kulamada xariirka ee shabaqa gaareen 36 kulan oo isku xigta ay AC Milan shabaqa gaareen taariikh ahaan waxa ka bandhig fiican oo kaliya Juventus oo sameeyay sanadii 2014 score ku ekaay 43 kulan oo isku xigta ee talent salaad ee shabaqa gaareen iyo sidoo kale isla Juve oo score ka ilaaday sanadii 2017 sameeyay 44 kulan oo isku xigta kulamada Italian salaad ee shabaq inay gaareen dhinaca kale wiilka lagu magacaabo Daniele Maldini kulankii weynaa AC Milan Juventus la ciyaareen beddel ku soo galay saddexdeed waxay ka dhigantay qoyska Maldini haatan kun kuran ayay ku sheegtaan Italian saraada wiilkan aabihiis Paolo Maldini wuxuu Italian saraada ka ciyaar 647 kulan halka abowihii Cesare Maldini asagana uu ciyaaray 347 kulan Daniele Maldini Italian saraada wuxuu ku sheegtaa 6 kulan saddexda waxa lay boqortooyada qoyska reer Maldini Italian saraada waxay ka ciyaaran kun kulan waana rekord u gaara qoyskan dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan kooxda AC Milan waxaa laga soo ilayay 27 kulan oo isku xigta Italian saraada waxa guuldarra aysan la kulmin waxay ka dhigantay 304 maalmo kadib ayaa Milan guuldarro ku dhacday sidoo kale tan kooxda Milan oo guuldarro la kulmay waxa ugu dambeysay bishii Maarso kulan ee garoonkooda kula ciyaareen kooxda Genoa dhinaca kale daawadayaasha qaan badan AC Milan ma jeclo inay la ciyaaraan dhigooda Juventus sababtoo laga soo bilaabo sanadii 2013 ilaa iminka 18% guuldarrooyinka Italian saraada Milan la kulmeen waxay kala kulmeen kooxda Juventus ama waxaa la dhigi karaa 77 guuldarro la kulmeen kooxda Milan todobaadkii sanadii ugu dambeysay daawadayaasha qiimaha badan 14 guuldarro ka mid waxaa ku dhigtay kooxda Juventus kulamada Italian saraada kaliya laga hadlaa ugu dambeyntii kulankan ciwaanada waxaa qayb ka noqday Winston McKinney wuxuu noqday ciyaareenkii ugu horeeyay American ee oo u soo gashay kulan rasmi ah inuu garoonka San Siro gool ku dhaliyo waana Americankii ugu horeeyay ama Inter Milan ha wajaho ama AC Milan ha wajaho marka Winston McKinney goolku ka dhaliyay kooxda kubadda cagta AC Milan score ayuu ku dhigay daawadayaasha qiimaha badan markaana soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan kala salaanta Italian saraada 16 kulan la ciyaaray wili waxa hoggaaminayay kooxda AC Milan inkastoo todobaadkan laga bedelay sababtoo ah kooxda ku soo xigtay Inter Milan ayagana waa laga bedelay Milan 16 kulan la ciyaaray waxay la imaadeen 37 dhibcood waxa banaan ku taray 16 gool kooxdan waxa laga dhashay daawadayaasha qiimaha badan 19 gool waxay dhaliyeen 35 gool Milan 16 kulan la ciyaaray 17 kulan ka mid ah guuleysteen 4 kulan barbar dhacay galan ugu dambeyntii gool dara loo diiwaan geliyay dhinaca kale Inter Milan markii aan filan waxay leeyeen 36 dhibcood kooxda Inter Milan 16 kulan la ciyaareen 17 kulan ka mid ah guuleysteen 3 kulan barbar dhacay galan 2 kulan waa laga badiyay 42 gool shabaq koobseen waxa laga dhashay 20 gool kooxdan 20 gool nadiif ah banaan ku taalo kaalin saddexaad waxaa ku jirta kooxda bandhiga fiican ku jirta Roma oo 33 dhibcood leh hoggaankan waxaa looga haystaa haatan diiwaan gashan 4 dhibcood oo kaliya afraad waxaa ku jirta Juventus oo 30 dhibcood leh Juve kuran ayaa baaq u ah 15 kulan ciyaaran sidoo kale waxay guuleysteen 8 kulan 6 kulan barbar dhac galeen hal kulan waa laga badiyay 32 gool shabaq koobsadeen waxaa laga dhaliyay 15 gool 17 gool banaan ku taalo halka Sassuolo ay ku jiraan kaalin shanaad waxay leeyeen 19 dhibcood Lazio waxay ku jiraan kaalinta lixaad waxay leeyeen 18 dhibcood Napoli gool darada ku dhacay todobaad kariida waxay leeyeen 27 dhibcood halka Lazio sideedad ay ku jiraan waxay leeyeen 28 dhibcood saddexda kooxood ee Italian saraada ugu hooseeya markii aan filin waxaa qayb ka ah kooxda Parma oo 19 ku jirta waxay leeyeen 12 dhibcood Genoa 19 ku jiraan waxay leeyeen 11 dhibcood Crotone waxay leeyeen 9 dhibcood ay leeyihiin daawadayaasha qiimaha badan bal markaana soo qaadana xogaha kooxaha Italian saraada naadiga goolasha ugu badan dhalis waa Inter Milan waxay shabaq koobsan 42 gool waxaa ku xigta Atlanta oo 36 gool dhaliyeen halka AC Milan iyo sidoo kale Roma dhaliyeen 35 gool Juventus iyo Napoli waxay dhaliyeen 32 gool Sassuolo waxay dhaliyeen 29 gool Torino waxay dhaliyeen dabcan 26 gool halka dabcan kooxaha Lazio iyo Sampdoria ay 25 gool shabaq koobsadeen markii aan fiirino kooxda rigoorooyinka ama gool kulaadka ugu badan shabaq koobsatay waa AC Milan 7 rigoor shabaq koobsadeen waxaa ku xigta Roma oo 5 rigoor shabaq koobsatay halka dabcan kooxaha Crotone Juventus iyo Sassuolo min 4 gool kulaa shabaq koobsan dhinaca kale Fiorentina Inter Milan Lazio Torino iyo Verona oo soo ragashay min 3 gool kulaa shabaq inay koobsadaan hadii aan fiirino xogaha kooxaha laga diiwaan geliyay dhinaca kubadda heysashada waxaa ugu badan Juventus kontinentada dhibic 800 kubadda heystaan waxaa la mid ah Sassuolo ayagana kubadda heystaan kontinentada dhibic 800 Napoli kubadda heystaan kontinentada dhibic 900 Inter Milan kubadda heystaan kontinentada dhibic 100 Atlanta kubadda heystaan kontinentada dhibic 100 dhinaca kale markii aan fiirino saraada waxaa ugu dhisbanay kooxda Spashia 48 digni 3 casaan ay qaateen Lazio waxay qaateen 19 digni 1 casaan Sampdoria waxay qaateen 46 digni 2 casaan Crotone waxay qaateen 42 digni 3 casaan Benevento waxay qaateen 41 digni 2 casaan kubadaha jooga sare ku socda labada iskuulo ee Real Madrid
جدولك وحقوق ولا سن بارما أو كونتنس جد دبي عشان بقول كيبا كو جولستين أتلانتا حكو جولستين كونتنس لح دبي سديت بقول كيبا يوفنتوس حكو جولستين كونتنس عشان دبي لح بقول كيبا رامو حكو جولستين كونتنس أفر دبي اعتذار بقول كيبا لاسيو حكو جولستين كونتنس لو دبي عشان بقول كيبا شوت برجيم كيتالان سرال وحقوق بنا كوح ذا نابولي سجال تمن دبي هل درب يريدان كولم والبا إلى لسهان وحقو حكت أتلانتا لحيت تمن دبي لو درب يريدان كولم والبا أي سيميلان وحيدنا لحيت تمن دبي هل درب انت من لا وحيدنا عشان تمن دبي لح درب يوفنتوس وحيدنا عشان تمن دبي عشان درب كولم والبا باسا كروسو وحقو باس حيتان بني يوفنتوس او سديتن سديت دبي سديت بقول كيو باسكا سحني هاي نابولي اكو حكت سديتن سديت دبي عشان بقول كيبا سسوال باسكا دو حسين سديتن تدو دبي لبا بقول كيبا انت من لا باسكا دو حسين سديت لح دبي عشان بقول كيبا روما باسكا دو حسين سديتن عفر دبي عفر بقول كيبا بندقي ايطاليا سراد لح تمن كولن العيار قيمين تشبكه دو سكورد نول بمركي لا ايغو حاغو سلاس يوفنتوس او لح دبي سغاشن هستان تمن كدب عوده حلقو قيمه اي سي ميلانو هستان لح دبي سديتن تدو نابولي هستان لح دبي سديتن لبا حلميد كو حا رومي اتلانتا او من لح دبي سديتن لبا هستان داوديهاش قيمه بدن دي ان سو قادن خوغه عيارتوده لغا ديوان غليي waxaan soo qaadan karnaa ka goolalintii uu hoggaaminay CR7 ama Cristiano Ronaldo inkastoo todobaadkan shabaq uu san gaarin wuxuu leeyahay 14 gool Romelu Lukaku ku xiga asigana wuxuu leeyahay 12 gool todobaadkan shabaq uu san gaarin laakiin Thierry Immobile soo talaabsada shabaq gaar ahaan wuxuu leeyahay talyaaniga 12 gool waxa ku xigan Joey Pedro oo ciyaara kooxda Cagliari iyo Salah Ibrahimovic oo AC Milan 12 gool dhaliyay sidoo kale markii la fiiriyo ciyaartoyda kale Andre Belotti oo Torino ah iyo Lautaro Martinez oo Inter Milan u ciyaaro iyo sidoo kale Luis Muriel Atlanta ka tirsan 9 gool shabaq koobsan Henning Mkhitaryan oo Roma sideed gool shabaq xalmad ciyaaranka lagu magacaabo Enzola oo ka tirsan Spezia oo asigana sideed gool shabaq koobsaday dhanka dishabilin ku xaguul yahay ciyaaranka lagu magacaabo Shetrello ka tirsan Benevento todoba digniin hal casaan oo qaatay waxa ku xiga Tonelli oo u ciyaara Sampdoria 9 digniin oo qaatay Chabot oo Spezia 6 digniin hal casaan oo qaatay waxa lamida Terzi oo Spezia asigana u ciyaaro halka Sevenberg oo ka tirsan Bologna 4 digniin hal casaan la siiyay Schubert game Italian saraad waxa ugu badan CR7 Juventus u ciyaaro 4.8 darbo kulan walbarida Lorenzo Insigne asigana xurida 4.2 darbo kulan walbarida Andre Belotti wuxuu raasay 3.5 darbo, Lautaro Martinez wuxuu raasay 3.3 darbo, Thierry Immobile laasi asigana wuxuu raasay 3 darbo kulan walba celcelis ahaan. Assistiga waxa uu saaray dhanka caawinaada Mkhitaryan 7 gool oo caawinaad ka geystay Italian saraad Roma oo ciyaara, waxa ku xiga Andres Martinez oo Napoli ah iyo Hakan Çalhanoğlu oo AC Milan min 6 gool caawiyan, Alvaro Morata oo Juventus 5 gool oo caawiye, Domenico Berardi Suala asigana 4 gool oo caawiye. Italian saraad ilaa iminka 16 kulan la ciyaarada wadayaash qabada shabakada uu iskora dhan walba markii laga ciyaartayd waxa uu bandhig fiican Cristiano Ronaldo san Juventus koo 17 kulan lagu soo bilaabay kulan beddel ku soo galay wuxuu haystaa 7.95 toban kan dibcood wax lagu qiimeeyo Andre Belotti oo 13 kulan ciyaar wuxuu haystaa 7.62 Henning Mkhitaryan Roma ka tirsan 16 kulan ciyaaray wuxuu haystaa 7.53 Hakan Çalhanoğlu AC Milan ka tirsan 15 kulan lagu soo bilaabay iyo kulan uu beddel ku soo galay wuxuu haystaa 7.52 Thierry Hernandez asagana AC Milan ka tirsan 14 kulan ciyaaray 7.52 uu haystaa toban kan dibcood wax lagu qiimeeyo dhanka baaska markii aan soo qaadanay daawadayaasha qabada Italian sanaad waxa ugu sareeyay Manuel Locatelli sida caadiga ciyaarankan qadka dhex kaga ciyaaray Sassuolo wuxuu sameeyay 1099 baas oo gol ku dhahan waxa ku xiga daawadayaasha qabada ciyaaranka lagu magacaabo Marco Ferrari asagana Sassuolo ee 1049 baas oo gol ku dhahan oo sameeyay Danilo Jovanovic ka tirsan wuxuu sameeyay 910 baas oo gol ku dhahan Manolas oo ciyaara kooxda Napoli wuxuu sameeyay 866 baas oo gol ku dhahan Qalidu Koulibaly oo ciyaara kooxda Napoli asagana wuxuu sameeyay 862 baas oo gol ku dhahan Giovanni Di Lorenzo ka tirsan kooxda Napoli asagana wuxuu sameeyay 843 baas oo gol ku dhahan Alessandro Bastoni Inter Milan wuxuu sameeyay 822 baas oo gol ku dhahan Fabian Ruiz oo Napoli wuxuu sameeyay 789 baas oo gol ku dhahan Bonucci oo Juventus wuxuu sameeyay 764 baas oo gol ku dhahan tobanaadna waxa ku jira Nicola Milankovic oo Fiorentina ah oo 746 baas oo gol ku dhahan sameeyay dhanka kale sheet kama shabaq laashadka markii aan fiirno gol hayaasha daawadayaasha qama badan wali saddex gol haya isku mid wixii kaliyeen Gianluca Donnarumma AC Milan oo ciyaaray 15 kulan oo ciyaaray 5 kulan kamid shabaq isdifaacday Marcus Silvestre hal sifroona ah 16 kulan oo ciyaaray 5 kulan kamid shabaq isdifaacday Lorenzo Mantiba asagana Benevento ciyaaray 16 kulan oo ciyaaray 5 kulan kamid shabaq isdifaacday waxa ku xigan gol hayaasha kale Antoni Miranda oo Roma oo ciyaaro Andre Consiglio ka tirsan Sassuolo ninka lagu magacaabo Dragowski oo ciyaaray kooxda Fiorentina iyo Luigi Sebo ka tirsan Parma waa u soo gashay 4 kulan shabaqood inay difaacdan
bal markii aan soo qaadanay daawadayaasha kan badan Serie A team of the week ama kooxda ugu wanaagsan toddobaadkii 16aad kulamada la ciyaaray dood la'aan golaha ugu wanaagsan waxaa loo doortay Chesney oo kooxda AC Milan ku badal haliska badbaadi una ciyaaray kooxda Juventus 8.14 dhibcood lagu qiimeeyo daafacyada dhexe kan ciyaaranka lagu magacaabo Lomino oo ka tirsan Atlanta oo 7.6 helay iyo Tua oo ka tirsan kooxda Benevento oo 7.8 helay labada garbood ee daafac waxay u ciyaaran kooxda Napoli wixii kaliya Mario Ru oo 7.2 helay iyo Giovanni Dolorenzo oo asigana 7.6 helay qadka dhexe waxa uu hoggaaminayaa Hendrik Mkhitaryan oo kooxda Roma u ciyaaray 8.1 helay iyo Manuel Locatelli oo Sassuolo 7.8 helay labada garbood wixii kaliya Federico Chiesa Juventus ah oo 8.5 helay iyo Robin Gosens oo Atlanta 8.3 helay dhanka weerarka waxa uu hoggaaminayaa ciyaartoyda kala Messias oo u ciyaaray Crotone oo 8.6 helay iyo Borja Monreal ka tirsan kooxda Roma oo 9 dhibcood helay sidoo kale toddobaadkan noqday player of the week maadaama laba jeer shabaqa uu gaaray bal markaa in la wadaagna daawadayaasha kan badan Italian Serie A kulamada la ciyaari doono wiiga 17aad iyo waqtiyada kala duwan ay soo gali doonaan waxaa dabcan la ciyaari doonaa taariikh ahaan 9ka Janaayo sabtiga ah kulanka ugu horeeya Benevento bilaabi soo dhawaynta Atlanta ciyaartan wixii soo gali doonta 5ta garanimo xilliga Geeska Afrika Janaa wixii qaabili doonta Bologna kulankan wuxuu soo gali doonaa 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika halka AC Milan la ciyaari doonaa kooxda Torino kulankan wuxuu soo gali doonaa 10kii 4tan 5 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika kulamada axada la ciyaarayo 10ka Janaayo waxaa qayb kooxda Roma kulan xiisan badan inta Milan qaabileyso kulankan waxaa la ciyaar doonaa labada iyo barta horna xilliga Geeska Afrika kadib waxay doonaan 3 kulan oo soo gali doona 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika kulamadaas waxay kaliin Parma oo qaabileysa Lazio Udinese oo la ciyaar doonta Napoli iyo Hellas Verona oo dabcan soo dhaweyneysa Crotone kadib Fiorentina waxay la ciyaaraysaa Cagliari kulan soo gali doona 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika halka Juventus ay la ciyaarayso Sassuolo ciyaar xiisan badan oo soo gali doona 10kii 4tan 5 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika kulanka ugu dambeeya Italian Serie A waxaa la ciyaar doonaa Isniin 11ka Janaayo Spezia ayaa soo dhawayn doonta kooxda Sampdoria kulankan wuxuu soo gali doonaa 10kii 4tan 5 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika daawadayaasha qiimaha badan guud ahaan falanqaynta ka sameyn Italian Serie A toddobaadkii 16aad kulamada la ciyaaray macluumaadka kaga baahneydeen intaas aan ku soo celinayna fadlan fiirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga subscribe saar like iyo share comment ka marno assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh